الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى لما تقرا قبل سبور سموجه ده ولا ما تم بقول وايسلا قبلها ويوغو قبلان يا قبلها هل مد ويولا ليا هل يا مركز قالت تمام كده قبلها سبور سدي مركز واحد قرصوا هي ايا مارتي يقول خلي فينا سو قالوا اي سو قالتي ان غريغا حبل لا دقو سي لو لا يلما يرون دلي يعني قبل حد لا اله هو قدر وي ان مارتي ارنتو دي سوسو غشو شيادينتا كفرغا وحو يغدي الهي مد الهي كشريي ku jinniga ee dadka muslimiinta jirkooda ku jira ilaahay wuxuu iga dhigay mid ilaahay ku jibiyay kaasi waa ka adkaaday haqiiqatan laakiin ninkii sheeganayay inuu yahay muslima ee maratay salaada dukhanaya waa maxay waxa haya ma shaydaanka jinnigu mas'uul ka yahay waa maxay qofka maalo walba iska xamaraya waa maxay kuwa sawirada ka hadaya bal ka waran qof taleefan loo geeyay farsamo hadana hadaya walaalaya marka waxaan rabaa dadka muslimiinta inay ogaadaan kale waa kitaabki Ilaahay wey intaan hal mar halka aadin waxaan intu saay hal mar ii kaadiya laa in barakeeyo tayib kan waa taleefan samahan waxa ogaanaysan taleefankan sawirada ku jira hadaan tirtiro kadibna aan fiilo soo qabto dabcan USB aan soo qabto waan tirtiray computerka aan geliyo waxaan awood u leeyahay sawirada aan soo celiyo kow taa ugu hadaan horo ogeyn labo taleefanka uu ka halaabay sida arinta hadda ay ku dhacday waa maxay taleefankii uu halaabay ayaa la geeyay meel lagu sameeyo cidii hagaajinaysay ayaa maxay sameysay inay sawiradii ka xadeen ay Facebookna ku faafiyeen gabadha macnaha xaaskiisa ah ayaa geysay meesha marka taleefankii uu halaabay ayaa waxa la awooday waa maxay in inta la geliyo USB-gii laga shubo wax al wixii ku jiray bilha ka soo wareega taxta waa la helayaa waxaad tirtirtaa lahelaya waxaad adiga taleefankaaga aadan ka arkayn marka aad gallerigiisa tagtid gallerigaa tagaysa midtana sawirro iyo wax lamid oo aadan ka helayn halkan ayaa he oo aad tirtirtaa dabcan aad ogtahay inaad tirtirtay ayaa waxaad dhacaysa in computer lagu soo celinayo ama lagu soo celin karo hadaadan ogeyn hadda ugu hadalkiisa aan sii wada marka maaha waxaan u dhaaranayaa maaha munaafiqiinta maaha مجرمين ترى ماذا كان هو كتاب في إلهي والله وبالله وطلله إن أنا الشقق لهين سوير رضا سماش الله صدقي إن أنا نوغي قرر صدقي إلهي سبحانه وتعالى بايقا مرقاتيا وحايقو والله ويقو بالله ويقو طلله تلاذا دي إن المهي شنطة قبلوض إن دلي إلا أفضوبتي إني همين كيونان مغلايين إسم الهدن بالله صوح إلي أيا إغو الله يا إغو بالله يا إغوت الله يا وحان مركة أشيقي واي عمقاتك أسو قلي واي وحان يسريس كده أسوان انطارنا أن آمينينا هذا لكي سوان فهمينا حنونك أود دريما أيانا وان قرانينا وان فهمينا سيدوك إد بقالك اللي يقول انجر ماها مليار ماها يا يقول انجر مركة والشيادين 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 وي انا انا وحال كل جرا دغال عن لمانين عزك يا شرفت الهي باب بحيا ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم اسكدا صورا نعت ذا نخريه انا روغا يا هدا سو هشنا صوري يوتيوب كصوري وفيسبوك صوري وحا ايان درا رقم ميديا كشقيه ادر والله كيف يعني العلماء لكم مشكوشه inaad warkiisa jajabto waa laga fiican yahay inaad qayb dhulmiga ku heshiisay adiga aad maartay u noqoto maartay hormuud waa laga fiican yahay haddaba ogo midka xasadka ogo saaxirka ogo wadaad xumaha najiska ah ee daalimka ah haddaba ha ogaado hadalladaasi ogo waxa ka keenaya waa xanuun waxaan markhaati ka nahay khaasatan waa video igu horeeyay aan ka duubayo waxaan arkay in dad badan oo bal qaar walaalada ay yihiin ay ku dhagan yihiin si aga la laadaan ay ku heystaan wuxuu hayo ay leeyihiin quraan ma akhrinayo iyo wixii la midka ayagoo og inuu quraan akhrinayo ayagoo og meelaha qaarkiisa qofku waa ku qabsan kartaa qof qalad uu gali karaa ani qalad waan gali karaa bal qalad uu leeyahay ana qalad waan leeyahay
أنا خلاص ولا هذا إمرك اللعبة يلا دبّت إكتو سيدا سي هبين إيمان لو قلت جنا هذا سحماء نعم سحماء ظلمي جنا كيسة ير إيه كيسة وين حبيرة تدين تنا كم بنان الله سبحانه وتعالى وديري يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا سير سؤال الله سبحانه وتعالى ظلم من نفسي إذا كحرمي أبين كان إني كحرمي هأيش ظلم مننا ظلم كان كهرتجنا ظلم كان ديدينا نعم هذا كان محقق يا شيخ وان فهمي كرا حنون كان لغو هيو دبت لغو هيو شغلنا وضو إلهي ما نهيا شغلنا هيرا ما متصور لصالي جي كسو قبل قبوغ يسمعها ورها اسكدا صورة صورة اسكدا يا ور اسكدا وحا اسكدا يسا وحكرا اسكدا شغلا الهي يقول هامي خير كبلا مداسي دونو وفل بها اوغادو وروغو شغلا وشغى الهي سبحانه وتعالى يقول توسي سانو توسينا وتوسناريا المها يقولي يا صورة دي كدب ورورة قديقة هو هذا هذا النساء بشر هو هذا وهذا النساء التحي أدر أنا ما جيت مدين وهذا إلما خلنا نقرأه أنا ما إله هذا الشيء أنا ما وحي قادم إذا ما قال كرتدي وحارب أدرك المسلمين تيرا لو بيسيو بقال في وحكة لكم الصعودو شقادا كفر يسوع هل مر الله يمدهن ومر الله يمدهن ومر الله يمدهن ومر أفر الله يمدهن مر الله كرين كرين الله يمدهن ولا ليه أنا قال مرخاتي أنك هاي أبينك نفتي كنا سال مرخاتي وقنا قطان دجال كوين لجولد جرو باليوتيوب كا واحد كره ديسان مقعيسة كخرة شيخ رشيا أما شيخ عبد الحق إيه مقعيسة أن كخر كدب أنت محاضر إيه أنت الدولان إيه أنت هذا الملك لا أنت دونا لجسمي يعدو جسمي أنا كأرك ما دونا إنا إنتوسو بل أرك نعم وادي أبيسان موقت خوف بخوف بشيدان إيه حزن لوصل لذا waxa lagu saliday dadka oo kacab aadayo oo ka sheeganaayo adinkaan arkaayo oo hoose asal adag digayaan ayaga ku jira walaal yaab subhanallah subhanallah ya walaal nasiixina nasiixo wadaa ii maraya ya waxa shaqadii waxaan ka oosayna maratay ina maratay jiniga lama daba orday ina iska deysin doofi saar ya hadalla aan ii sheegi karina oo jira walaal yaab wax badan oo garanayaa jira in kamid aan ii sheegay marka وفي مسلم كايا او الله الله يو هل مذاك او صني او كريا ايه بل دي بقول نقوه مركا شغال صوب الله بي ديبك ايه قاري يوحا صوب مري يحالك ما انت مري يو ما انت وحي مري سا وحان حسوستا ان اوه هماش انكو حسوستان ايا اصوه حتى ما ملذي او جوغي لغود ديغي وان حسوستا يوتيوب كينو كجيستا دبعا هدان لغسارين واتكرا دين كرتا إن أولادي ذي الله أفضلتو حي مريسا إن صوروا الله أغطلق لي إن شرفت إذا إلهي ما شرفت فيري ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء كان هو فضل إلهي بحيه ويعدو دور إلهي سيئا لما دي وعدوه إلا سيئا لما دي ورلا لسيئا لكن إلهي بحيه دوره أدر إلهي ما نسي أدر إلهي ما نسي قسم ماها إن هذه أمارتي أعطتكم مشغوشتو سنعوه يدول الرجال هاك هو السنة دولك المسلمين تاع إلهي يسوع بريان معناها الشرف وليه ما شاء الله شرف وليه والله يضحي شيخ وشرف والله يضحي واحد أغانيسا عدة واحد حمان ذكاء فافين يسا حمان كامئنا فافين سوير الله سنة مدعو رأيه واحد لباتئيه كجري ما أنا أرق أنك هبجراته ما أنا أرق مرك عدة حمان كاقد ليس أيضا دنبي قد أرسطي معناها مدعا ديه كرا أي كسكتين إن حمان كراديان ما أنا حمان وحيت هاي labada kun sagaal iyo tobankii midaan u guursaday labaatankii midaan u guursaday koow labaatankii midaan u guursaday yaani sanad walba u guursadaa aw ku guursaday sanadihii kale yaani waa furay taasi xogaa ku sigteen inay xumaan ahaan ka dhigan alxamdulillaah inay hal un tahay gabadhaasi labada laga dhigay midan ay sheegeen labada kun koow labaatanka u guursadana waa gabar oo qabayo cunigna u haysa uurna u leh asagana afkiisa u ka sheegtay waana aragtay maad maqashay waxaan ku laabanayaa qaybta hore bi idinillaahi ta'aala hal mar oo aanan idin la qaybsan laakiin haddii aan isla aragnaa insha Allah ta'aala dibta lagu hayo waxyar ka mid ah sidoo aragtaan marka waxaan qarsan waayay ayaa maaratay igu kalifay inaan soo galo waxaan dhahay walaalayaal xaqiiqatan dagaal culus ayaa sheedinta
kooda insiga iyo kooda jinnigaba ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ii qadaray inaan la galo waana ka guulaystay xaqiiqatan. Sidaa wadanlayaal, waxaa jiray markaan shaqadan bilaabayay in la yidhaahdo nin kale waa saaxir, ninka wuxuu hayo qur-aan ma aha diinta maaragtay saasoo kale. Waxa isla soo socota walaalayaal, waxay soo gaartay in gurigayga xabad lala dhaco si loo laayo ilmo yar yaroo dhalay iyo anigaba. Haddana ilaahay waa u qadari waayey in maaragtay arrintoodi u suurto gasho. Waxaan deganahay saad ogtihiinba magaalada Hargeysa, ilmo yar yar oo ugu weynyahay 10 jir ayaa subaxii talaadada waxay ka yimaadeen shaadibyada meel la yiraahdo oo ay maaragtay dhigtaan. Waa 5 caruura weeye, waxaa ugu yar 3 jir baa ugu yar, waxaana ugu weyn 10 jir baa ugu weyn. Maraa laayo markay ka soo baxeen ayaa la waayey. Magaalada Hargeysa waa magaalo nabada weeye. Wixii markaa ka dhacana waxaa weeye waa wax maaragtay qadar ilaahaya. Sidaa awgeed ilmihii yaryaraa ee maaragtay ilaahay ummadkayga uu ka dhigay, waxaa dhacday in markaa la waayo, anigu markaa waxaan joogaa garowaan joogay, hooyadii reerka ayaa waxay tiri sheegii looma sheegi karo, bal iska sug, adigoo duhurkii bay gaadhay, haddana habeenkii bay gaadhay, habeenkii bay soo wacday 4 saacoo habeennimo. Waxaaskeyga koowaad weeye waa qofka aan isleeyahay noloshaada xaqiiqatan in badan ayay maaragtay lasoo maaragtay wax badan ayaa lasa soo qaybsanay. Arrintii bay ii sheegtay, waxay tiri saasaa dhacday, ilmahaana waa la waayey. Sidaa awgeed isla markiiba qanaacan ku qabay ilaahaygii shalay siiyey inuu maantana maaragtay siduu doono yeelayo, facaalun limaa yuriid ilaahay weeye. Markiiba ilaahay baan baryay, waxaan ilaahay oo rabbi wadaan na siiyey awlaaddaas, haddana waxay ku jiraan gacalaadu, ilaah wadaan loo soo saari karaa. Sidaa awgeed walaalayaal, xukuumadda Soomaaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidii sharafta lahayd ay magaalada Hargeysa oo dhan ugu istaagtay awlaadeedi raadintooda. ilaahay subxaanahu watacaalana ajar aan dhammaanaynin allaha siiyo, ilaahay subxaanahu watacaala khayr badan haydin siiyo. Sida sharafta leh aad igu gurmadeenna, ilaahay subxaanahu watacaala haydinkuu gurmado. Intaa kadib walaalayaal, ilmihii waxaa dhacday waxa afduubay waa xasad weeye, cid kale oon u saarinaya ma jirto. Waxaa weeye waa dad awoodi waayey inay wax iga qaadaan. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan dadka tuso walaalayaal, ilmahaas qofka ugu weyni waxaa weeye waa 10 jir weeye. Qofka labaad eeg si fiican u fiiri, gabadhaa yartaa ku jirta, gabadhaas yarista ah ayaa ku jirta, gabadhaa yarta ayaa ku jirta, bal ilaahay baan kugu dhaariyey. Bal eeg cunugtaa yarta ah ayaa ku jirta, iyo afar ka mida meeshaa taagan, middaa weyn kuma jirin, 1, 2, 3, 4, 5 ayaa hal mar la watay. Habeenkii waa la joogay walaalayaal, aad bay magaalada u qaylisay, dadkii oo dhan baa isku yimi. Waxaa weeye arrinta ayada ah aad baa looga dadaalay, khaasatan caruurtayda abtiyaashood maaragtay xildhibaanadoodii dowladda ku jiray iyo wasiiradoodii iyo raggii waxgalka ahaa ayaa ilmahaygii raadiyey, ilaahayna khayr badan ha ka siiyo. Waxaa dhacday walaalayaal, in subax hore la waayo habeenkan ay maqlaadaan, 3 cunugna saldhig baa la geeyey, 2 cunugna saldhig baa la geeyey. Sidaa awgeed walaalayaal, 5 caruurta ahaa iyagoo badqaba oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo daayay, kadibna ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gacanta u soo geliyey xukuumadda Soomaaliland oo maaragtay aan mahaddaas kheyrka badan uga mahadnaqayo. Inta ay ilmaha maqlaayeen, hooyada ilmaha dhashay oo aanu nahay saaxiib aan sinaba ku kala goyn, bal iska daaya hal mar aan isku qabanin, waqadiyad aan isku qaban, waxaa weeye ayaa maaragtay la yidhi dadkii ilmahaas xasabkee watay ee afduubay ayaa waxay yidhaahdeen sheekhii ayaa maaragtay ilmihii watay maaragtay ilmahii ka haystay. Maxaan fahmaysaa?
waxay isku dayeen waa maxay in caruurtii ay afduubeen ama ay kaxaysteen waa si asaga hadalku dhigaa saa dhahaya maahan waxaan aniga dhahayo inay xaaskiisa ku dilaanay dhahaan asaa caruurta ka kaxaystay asaa kaa watay sidaas inay xaaskiisa ku dhahaan si macnaha meesha khilaaf uga dhasho ay isu khilaafaan isu dagaalaan waxay tii ilaahay ka baq oo maaragtay warka hanala soo gelin dhaxaqna ilmo u dhalay marka haysanayo wax naga dhahayana malaha ilmahayga ilaahu ii sahal bay tiri macnaha wax xumaan ninkayga dagama dhexeeyaan ee ilaahay ka baq mujida macnaha waxay doonayaan inay isku diraan ayadii asaga saawad walayaal ilaahay baan u diray waxaa ilaahu adaa ilmaha iga soo gooyey maanta gacanaadooday ku jiraan adaan kuu shaqeeyaa ilaahayow shaqadaan haya hadday tahay xaq oo raalli ka tahay ilaahu ilmahayga ii soo daa alxamdu lilah ilaahay baa mahadaa iska leh ilmahaygii maa habeen bay maqnaayeen subaxna way maqnaayeen duhurkii waxaa la soo helay ilmihii oo nabad qaba walaalayaal ilmihii way argagaxsanaayeen guriga marka la keenay hooyada way laaceshay ilmihii hadal waa laga waayey waxa weeye waa la duuduubay qol baa la seexiyey ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartii ayayna ku aatay walaal waxaad faafinaysa iska hubi kow labo cid ha dulmin saddex waxa aad qorayso maxaa yeelay soomaali weeyaan waxa waxaa qoray waxaa faafiyey sawirada soo geliyey labada kun sagaal iyo tobankii labaatankii kow iyo labaatankii cidda soo qortay waa dad annaga naga mid ah waxaan u soo jeedinayaa marka qof walbow ogo waa lagula xisaabtamayaa dad badanaa faafiyey dad badanaa hadalo ka qoray aan arkayay oo weliba qaarkood aad isleedahay subxaana allah ma agtiisa ay fadhiyeen ma asaa hee ay la joogeen oo ay leeyihiin macnaha ma doonayo dabcan inaan intuso maadaama ay ashkhaas ay yihiin allaahumma haddii cid ummadda been ku faafisay oo haddii beenteeda ay tahay mid diinteenna hee duulaan ku ah iyo dhaqankeena ma ahane cid kale haba yaatee kama daba tagno sidaa darteeda ogow waxay leeyihiin sheekhii wuxuu soo geliyey sawiradan uu soo geliyey sidaan aysaan oo ula jeeday maalintaasi meeshaasu ku guursaday maalintaana meeshaasu ku guursaday macnaha sanadkaasi intaasu xaas u furay hal sana wuxuu iska bedelay intaasu xaas ah gabadhan sidaasay ahayd in dhoolay ahayd gabdhihii qur-aanka u saaraayo weeyaan gabdhahan uu guursanayo dhan laa ilaaha ila allah soo ma usan beenin hadda soo maaba arag ka saar hadda waxaas videogan hadduu kusoo gaalo ka saar ha faafin been war beenta waxay ka mid tahay kabaa'irta markhaati beenaad kale sidaasoo kale kabaa'irtu ka mid dembiyada waaweyne laysku cadaabo laysku ciqaabo weeyaan marka waxaan ka duulaynaa waa maxay unsur akhaaka daaliman aw madluuma u gargaar walaalkaada xilliga hee uu isaga wax dulminaayo ama la dulminaayo hadda asagayaa la dulminayaa hadduu wax dulminaysaan ugu gargaaraynaa inaan qabanno laakiin asagaa la dulminaya hadirtaan cid dulminaysaan leenahay ka jooga oo ka jooga oo ka jooga dadku ka sheeganayaan way is-og yihiin way yaqaanaan kuwa yuutuubyada ku jira ee khaasatan hadallada badan ee ka jeediyey waxaan leeyahy walaalayaal idima banaana wuxuu asaga ayaad haysaan isla wixiisaad dhaleeceynaysaan adinkiina waad samaynaysaan laa tanha can quluqin wata'tii mitlahu caarun calayka idaa facalta cadiim ha diidin oo ha nahyinin oo ha inkirin dabeecad ama hool adna aad la imaanayso tiisaad diidaysa adna aad la imaanaysaa caarun calayk waa wax laga xishoodo laga yaqsoodo la diido subxaana allah ilaahay subxana wa tacaala ha nabada xafido sharci sida ilaahay naga qabto dhammaanteenna ilaahay subxana wa tacala naga dhigo kuwa alladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana ilaahayna subxana wa tacala naga dhigo kuwa walaala oo isjecel wa jazaakum allahu tacaala khayran wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu صديق ليس ينفع يوم بؤس قريب من عدو في القياس وما يبقى الصديق بكل عسر ولا الإخوان إلا للتآسي عمرت الدهر ملتمسا